sida dirteed waxaan go'aansanay dhalinyarahan iyo kaxafiisahan inaan raacno isbeddeldoonka iyo taladii salaadinteeda markii hore kulmiyaano ahayn inuu kana waxaan ku soo biiray wadani xisbiga maanta ee isbeddelka dunida aanu siino codkayaga taageeradayada iyo hiilkayaga taageerayaal tiro badan oo ka tirsanaa xisbi xaakimka talada dalka hayay kulmiye ayaa sheegay in ay maanta si rasmi ah uga huleeleen xisbigii kulmiye ka tirsanaa isla markaana ay ku biireen xisbiga isbeddeldoonka ee wadani taageerayaashan kisoo diga rogtay xisbiga kulmiye ayaa xisbiga rajada shacabka ee wadani ku wareejiyay xafiisyo tiro badan oo ku kala yaala xaafadaha Toobar Gaha iyo Caqli Yare waxaanay sheegeen in ay cod iyo cududba la barbar istaagi doonaan xisbiga rajada shacabka ee wadani qaar ka mid ah taageerayaashan soo diga rogtay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka huleereen xisbigii kulmiye waxaan lahayd dhalinyaradii xisbigan kulmiye ku jirtay oo loo kireeyay muddo laba bilooda markaa iminka in dhaweyd waxaan doonayay diga rogno annagoo doonaynay inaan ku biirno xisbiga wadani iyo isbeddeldoonka markii aan ku hoggownay xaggiisii ololaha iyo xaggii ka warhaynta dadka iyo annagoo eegnay maadaama aanu nahay dhalinyaradii gobolka aan eegnay deegaan ahaan markii uu yimi madaxweynuhu maalintiisii labaad uu yimi burco oo isaga u hajabay deegaanadan kusoo jeedno salaadinteeda sidaa darteed waxaan go'aansanay dhalinyar ahaan iyo kaxafiis ahaan inaan raacno isbeddeldoonka iyo taladii salaadinteeda markii hore kulmiyaano ahayn iminkana waxaan ku soo biiray wadani waxaana nagu kalifay sidaa ay nimadu sheegeen markii salaadiintii dee sidaad ogeyd uu ka yeelay madaxweynihii midda labaad ee kale dee anagu maanta waxaa baanu taaganay marka salaadiinta laga yimaado 4:90 halkii aanu taagnay ayaanu maanta taaganahay waa ka muuse ciidan aruurtayadii xabaara wadadka loo qorayo loo qodayo sidaa darteed baaba nuga diga rogonay wax dana oo noogu jirtaana ma jirto saxana dhoon waxaanu deesaad arkaysaan waxaanu nahay xafiiska santis arkaysaan xisbigii aanu calankiisa anagu soo saarnay calan qurux badan buu lahaa cagacadaan baanu laba jeer ku soo saarnay markii saddexaadna waxa la yidhi amaahba laydinku leeyahay haddana soo saara saddex jeer baanu amaah ku soo saarnay iyo cagacadaan iyo macnaha ficil maantana milgo iyo maskab iyo magac midna inaanu ool baanu aragnay markaanu maskaxdayda dee aanu rugrugnay eegnay dee waxa weeyaan cidda joogta eegnay waxaanu garanay annaga oo miirkayga iyo maankaygaba qabna annaga iyo tiimkayaga xaafadda magaceeda aanu ku hadleyno manhal ama wadada Gaha inaanu dhammaantayo aanu gacmaha isqabsanno xisbiga maanta isbeddelka dunida aanu siino codkayaga taageeradayada iyo hiilkayga iyo hoodayda baan la burba taagnaan waxaan nahay dhalinyar mar walba u taagan inay codayso oo weliba cidla lagaga dhaqaaqo haddana annagoo og waxaanu diyaar u nahay inaan maantana codkayga siino isbeddelka waxa weeye gurigii saddexaad ee kulmiye ayaan maanta wareejinaynaa waddanka wareejinaynaa markii horena waanu qaldannay wax kulmiye aanu galay heerka iyaguna awl baa naga wadani buu ah markaa gurigii kambeynka ee kulmiye waxaanu ku wareejinay wadani markaa saasaanu imika xilkii wareejinay saasaa kulmiye nagu ogaanayaa nabadgelya bay bay kulmiye sadda aqalyaro ku yaalay ka diga roganay oo xusbiga wadani u diga roganay maata xusbiga sii dhacayo sii socdo isbeddelkaanu qaadanay kulmiye oo bay bay ka faa'iidaysta isbeddelka cusub shaakir cabdiraxmaan axmed telefishanka saab burco masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121